mar dhar waxa laga soo warrinayaa kulankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay madaxweynaha dawladda ku meelgaarka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa sidoo kale jiro siyaasiyiin kale madaxweynaha ku lug madaxweynuhu ku sugan yahay magaalada Nairobi xogee ugu dambeeyay natiijooyinka kasoo baxay kulamada madaxweynaha Xasan oo kooda Nairobi ayaan muuqaalkan kugu hayaa suluwada halkan uu hiraabayn yahay Saad Axmed aan hayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirar muhiim ah u soo xagaysay waxa uu u tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaan la hadda wala kulan madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxaa la sheegay in kulamadii madaxweynaha uu la qaatay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed la isku fahmay qodobada ugu muhiimsan waxay ahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii markaasii loo dhaqan gelin lahaa oo mucaaradada looga gudujin lahaa qorshaha wax ka beddelka dastuurka ku dhaqaaqday Villa Soomaaliya madaxweynaha Shariif iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda isku soo dhawaansho weyn laga dareemayaa tan iyo markii uu markaasi Nairobi ku kulmeen halkaasina labada mas'uul ee ku wada ballameen kaliya ma ahan madaxweynaha dadka loo kulmi doona Shariifka laakiin waxaa jira siyaasiyiin kale oo loo kulmi doona kuwaas oo haatan ku sugan dalka Kenya gaar ahaan Nairobi waxaa la sheegay inuu ka mid yahay raggaasi ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Xeere oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta sida weyn uga soo horjeeday hannaanka wax ka beddelka dastuurka dalka si gaar afartiisa cusub cutub ay ugu horreysay oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa heer uu ansixiyay in wax ka beddel lagu sameeyo madaxweyne Xasan waxa uu muuqanayaa markii uu meel mariyo qorshihiisii ahaa wax ka beddelka dastuurka inuu hadda la fadhiisanayo xubnihii mucaaradka ku ahaa dowladdiisa si gaara qorshaha wax ka beddelka dastuurka ragga ka soo horjeedeen lama ogo in dhammaan siyaasiyiintu ay madaxweynuhu uga qaadan doonaan go'aanka uu qaatay uu wax kaga beddelay dastuurka dalka iyo in sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta dib u kulmi doono madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulla Hadan ayaa ka mid ah ragga sida weyn uga soo horjeeday wax ka beddelka lagu sameeyay dastuurka dalka isla markaana haatan khilaaf kale dhexeeya Villa Soomaaliya uu gaar heerkii ugu sarreeyay heer markaasi hoos u dhigeen wada shaqaynta ay la leeyihiin Villa Soomaaliya ama guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo u jinjirsan yahay xilligan dhinaca dowladda federaalka ee Itoobiya oo khilaaf sidoo kale kala dhexeeya dowladda Soomaaliya haddaba kulamada madaxweynaha ka wada dalka Kenya ma kula yihiin kuwo mar dhal noqon doona dhammaan siyaasiyiinta uu la kulmi doono marka aan ka shidaal qaadan kuwa hadda ula kulmay oo natiijo wanaagsan laga soo warinayo iyo kuwa dhimman oo ula kulmi doona sidoo kale waxaa la filayaa in siyaasiyiin horle ay gaaraan halkaasi uu madaxweynaha ku kulmaan waxaaba kale kasoo kordhay safarka madaxweynaha Kenya halkan ka soo dhigay Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhicska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka, sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan Dawo Clinic